madaxweynaha uu samareey markuu tagay beelaha day galmudug si gargaar ula kulmay oo beel bahbeen ula kulmay waxaan nagu maqaala ah magaaladana soo gashay in madaxweynaha lacag fara badan halka looga qaatay dagaalkiina looga baxay taana ay qasabtay in maxaas uu wareego wax ka jira lama arko fiiri beelaha ula kulmay kuwa kamida anigu kuwan matalay ay kamid yihiin anigaan shakhsi kula hadlaya dagaalka dowladda abaabulka ciidanka aan galnay annaga xildhibaanadeen iyo dadkeenna dhexdiisa aan matalno aan ka abaabulayno shilinka ka qaadayna macnaha annaga iska qaadaynay dadkeenna oo ka tirsan dadka aan matalno ayaan maaragtay mobilize garaynaynay oo contributionna ka qaadaynay si dadka macuusleyda la yidhaahdo oo ciidanka qalabka sida dhinaca socda aan ugu abaabulno oo u dhinaca socdaan dowladdu capacity ayadaanba ulahaynba in logisticada ku baxaysa fiiri dagaal in la galaa waa qaali very expensive waaye kharash badanaa ku baxay annagaa dadka abaabulaynay oo kharashaad badan meeshan ugu galay oo ma arkinin oo kostigeeda iyo culayskeeda runtii ay maaragtay waxaan xasuustaa maalin annagoo xildhibaanadeenna oo constituency-ga annaga familka aan matalno isla joogno dhusamareeb abaabulka dagaalkan baa waxaa noo soo galay nin oday oo masuula marka annagii oo aad u rafaadsan oo meel duura ka nimido fakarayno wax abaabulayno wax magaciisa marka wuxuu yihi warnimadii oo sanad iyo baraad joogtaan uu yihi xildhibaanimadii sanadkan toosaa linkaga maalo yihi waa inka muuqataa duufti iyo drift marka lacag la qaatay iyo lacag jawaana oo xasan sheekh oo ku waday iyo dowladdu ma jirinin walaalow ayadaan caawinaynay ayadaan maaragtay garab taagnayn annagaa kostigeenna iyo kharashkeenna ku bixinaynay iyo kii aan dadka kasoo qaadayno kasoo tabarucaynay marka waa iska dacaayad iska raqiis ah oo aan isleenahay haddaan cadowgu ka dambeyna dad kaleoo wax magarad ah oo aan ogeyn xaqiiqda meesha ka jirta ay buunbooninayeen dhusamareema ku laaban doonaa madaxweyne madaxweynaha annaga dhanaaba tegaynaba annaga tegayna xildhibaanadeenaa tegayna halkaanaan hoosha ka wadnaa baarlamaanka wax ka bedelka dastuurka ayaan ansixinaynaa shuruuc kaleoo muhiimad u leh kalfadhigu wuxuu xirmayaa 15-ka bisha soo socota haddii ilaahay marka shuruucda hortabinta u leh ee nooryaal inaan dhammaystirno ayaan u nimid waxaana iskugu tegaynaa dhuusamareeb ma ahane insha allahu tacaala deegaanada kale madaxweynuhu wuxuu yidhi galmudug markii la sameynayay sanadguuradeeda sanadguuradan midda xigta insha allahu ceelbuuraan ka dhiganaynaa marka halkaasaa la iskugu tegaa.